halkan oo ah xarunta guud ee golaha wakiilada Soomaaliland saaka mudanayaasha golaha wakiiladu waxay ku ansixiyeen labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka uga qayb galay komishanka doorashooyinka Soomaaliland fadhi saaka isugu yimaadeen mudanayaal ka kooban 3 iyo 50 xildhibaan oo shirkadoomay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu markii u horeysayba ka codsaday xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland in uu akhriyo warqadda madaxweynaha uga timid golaha iyo sidoo kale warqaddii codsiga ahayd ee labada xubnood soo dhiibteen hadaladiisina waxa ka mid ah 20201 labada xisbi qaran ee wadan iyo wacud waxay u soo xulayeen xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka waxay u soo xuleen 1 maxamuud Saciid Almar oo soo xushay xisbiga wadani 2 Cabdi Fataax Ibraahim Xasan oo soo xulay xisbiga wacud mudane gudoomiye waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah kuwaas oo aan horay idinku soo gudbinay qoraalada muhiimka ah iyo ansixintooda Allaah mahadle mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland warqadii raaligelinta ee maxamuud Saciid Almar baan idan akhriyayna ku gudoomiyaha golaha wakiilada ku dhamaan mudanayaasha golaha wakiilada ujeedada raaligelin anigoo ah maxamuud Saciid Almar xubintii xisbiga wadani u soo magacaabay gudiga doorashooyinka qaranka waxaan golaweynaha ka raali gelinayaa inaan iman fadhigii lagu ansixinayay xubnaha gudiga doorashooyinka qaranka ay qabsoomay 12 November 2019 iga gudoona salaam diiran iyo raali gelin buuxda Allaah mahadle mudane Saciid mudane maxamuud Saciid Almar Cabdi Fataax na warqadii siwaatan ku gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland anigoo ah Cabdi Fataax Ibraahim Xasan waxaan halkan ku cadeynayaa inaanan ka mid ahayn guddi kale oo doorasho oo aan ahayn guddiga doorashooyinka qaranka isla markaana aanan ka hawlgelin waxaan garowsanahay shuruucda iyo ahmiyadda ay leedahay dhowritaanka shuruucda doorashooyinka qaranka Allaah mahadle Cabdi Fataax Ibraahim Xasan kadib Baashe Maxamed Faarax gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa mudanayaasha ka codsaday in ay u codeeyaan labadaas xubnood isla markaasi codayntii ayaa waxay u dhacday sida tan fadhigaasi markii laga soo dareeray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo 5TV la hadlay ayaa waxay u dhacday sidan arintaas si fiican bay u dhacday anaga ka xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba markii horeba waxaanu aaminsaneen in labada xubnood ama komishanka oo dhan la ansixiyay si ay hawshadu u qabsadaan doorashooyinkuna waqtigii loogu talagalay u dhacaan baan markii horeba anagu aaminsaneen marka xisbiga kulmiye marnaba mu hortaagnay in la ansixiyo komishanka maantana si fiican ayaa loo ansixiyay labadii xubnood ee markii hore komishanku golaha wakiiladu reebay marka anigu waxaan leeyahay hadaba kaas ninkii baanaay oo lagu fasax qabsadan xubnood markii hore la keenay in anigu labadaba u codeeyay kadib la isla meereystay ayaa la soo celiyay waxaan kaliya doonayaa inaan sheego gudoomiye fuduun qaadan ma aha ila meesha gacantaagu ma joogne ee ya doodna si golaha dood siiyo in labadan loo codeeyo iyo in sidii caado ahayd la soo bedelo say markii hore ahayd
intaas uma ujeedadeedu ahayd waxa xusid mudan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waqti hore xiliyay labadani xubnood oo ay fadhi ku ansixinayeen ay gabi ahaan badiideen in ay ansixiyaan mudanayaasha golaha wakiiladu balse saaka tiro xildhibaano oo ka kooban 13 xildhibaan waxa ay u codeeyeen in ay labada xubnood ee xisbiyada mucaaradku ka mid noqdaan komishanka doorashooyinka Soomaaliland sababa Ahmed Cabdi 5 TV magaalada Hargeysa